اختار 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 اختار. القلب يعصره الأسى، والخد قرحه البكاء، والحزن يعصف بي فما فقس التحاسر والجوى. ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى، لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى. القلب يعصره الأسى والخد. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوعنا إنو حسك حسوسنا إنو وامر لما هرانا وقيدق الله صفر يلو قول يا آخر ووح إنسانكو لما هرانو لكن أدمودددكو إنه حوغا كسي جيدا أما أنا ku baraarugsanayn qaafiliin ka yihiin safarka isaga aakhira loo safrayo. Hadii cid laga deynayo waxaa laga deyn lahaa rusushii iyo nabiyaashii u fadli badnaa Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Laguma deynin kaliya bani aadamka, laakiin nool oo dhan isagana waa ku xukuman yahay geerida. Waa ijbaariy, mid qofka lagu qasbayo weeye, ama ha ogolaado ama ha ka qayliyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaama faman zuhziha canin naari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lghuruur. كل نفس ضائقة الموت نولك استا غيري دو دلمينيا نولك استا بني آدم ها أهاو حيوان ها أهاو غيري دو الله مهران بول هاي ددكو كالدوية مالين تا قياما مركي ددكو هوري مادان أبا المرين باو تاو قفنا بو قولي سنيا قفنا بو قول دري سنيا لبدا سويل هاي كالقال tan lagu waari maayo warba ka haraya, lagu waari maayo waa la hubaa, laakiin warbaa ka dambaynaya. Warkii ka dambeynayo ilaahay sheego wuxuu yihi faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, qofka intoo naar laga badbaadiyo janno la geliya buu ilaahay yihi, kaasi wuu liibaanay. Qofka laakiin naar galay kaasi u dhammaatay, nacuudu billaahi minha. Ilaahay baynu ka maan galay subxaanahu wa tacaala. Malanka isaga ee qasab qofka nafta kaga qaaday Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku xusay hadduu doonayo qofku haba ka firdhado oo ha ka fakado, aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, meel kastoo tihiinba ama joogtaanoo gashaan malanku wuu idinka soo dabagalayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalcado adag ba iyo daaro adag iyo godad adag haddaad doontaan gala. Casrigan aynu joogno caalamka gaalada waxaynu ogsoonahay inay aad uga cabsadaan ay uga cararaan geerida iyo asbaabta cudurrada. Cilmiga caafimaadkuna uu horumaray, intaasoo dhan midna waxba kama taray, waxala wuxuu ka taray ma jirin. Sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weeye qofku hadduu meel khatar badan galo oo aan geerida aanu ku xukunayn markaa
ama aanu dhimanaynoon ilaahay u qadarin ma dhimanayo. Haddii uu meel aamina joogo oo aan cabsi lahayn oo uu xukuman yahoo nafta laga qaadayana ku aamin noqon maayo taa. Saasaa ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala safarkaa isaga ah ee aakhiro oo runtii dheeraadyo badan safarada kale kaga duwan. waxyaabaha u gaarka ah waxaa ka mid ah in qofku markaa nafta laga qaadayaa la ogeysiinay. Nabi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam rusushiisii iyo nebiyaashu buu ilaahay ogeysiiyaa maadaama ay yihiin dad isku kalsoon oo aan cabsanaynin. ilaahay buu sii ogeysiiyaa goorta nafta laga qaadayo marka waqtigiisu soo dhawaado, sidii nabi maxamed ba loogu sheegay ee nabi muuse ba loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. laakiin dadkan kale haddii loo sheegi lahaa xayaatadu iyo noloshu mid dhadhan uma sameeya, 6 sannadood ama 10 sano kadib baad dhimanaysaa haddii la odhan lahaa. intaa ka sokaysa qolfoof buu noqon lahaa qof. waxna ma cuneen, waxna ma cabeen, saqarintaasu ilaahay u doorbiday subxaana wa tacaala. safarkaas waxyaabaha kalu la yaab ku leeyahay waxaa ka mid ah ee safaradii kale adduunyada la safrayay uu kaga duwan yahay soo noqod ma leh. maynaan arag qof waalidkeenniya oo ehelkeenniya oo inagu soo noqday oo yidhi aniga aakhira idinka warramayo idinka sheekaynaya ma jiro. ilaahay baa wuxuu ihi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, waa mamnuuc dadaan ifkan ka kaxeeya inaan ku soo celiya buu ilaahay. nabi maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam haddii cid la soo celinayo qofka shahiidkaabaa la soo celin lahaa. markuu arkay darajada ilaahay oo aakhira ku siiyey ayaa wuxuu jeclaysanayaa in adduunkii lagu celiyo jihaadka kusoo dhinto oo haddana lagu celiyo kusoo dhinto. kolkaasaa uu ilaahay ka codsanayaa taa. ilaahayna wuxuu ugu jawaabayaa ina bani aadam kol hadduu taa ka yimaado kuma celiyo, wax kalun codso. idan arrin aad u cajiiba weeye, safar aanad ka soo noqonayn, ogeysiisna lahayn, oo haddana aanad ku talagalayn, oo dadka in badan oo ka mid ahi ay iska dhagoolaynayaan oo haddii la yidhaa goorta aad dhimato ha igu soo dhawaynin buu ku leeyahay alla ma qadare, wuu iska fogaynayaa. arrinkaasina waa arrin aad iyo aad la yaabu leh. geeridaasi laa yakhta'u axadan, qofna ma gafayo. wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun, qof adiga kaa horreeyey oo basharka ah oo tan ku waaray ma jiro, mid waaraya ma jiro, ma iyaga ayaa waaraya baa ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala. kullu nafsin daa'iqatu almowt wanabluukum bishari walkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay noolo waliba geeriduu dhadhaminayaa, laakiin ayaamaha halkan joogtaan ibtilaa iyo imtixaan ayaa u joogtaan. jeelkan weyna aynu dhex marmarayno ee adduunyada la idhaahdo, addoommuhu inta ay joogaan waxay ka dhigayeen ardayda imtixaanka laga qaadayo kale, ardaydaas tijaabada maraya si ay shahaado wanaagsan iyo jaaysad u qaataan hadhow, kii dhacayaana waa halkiisa. marka ilaahay wuxuu yihi shar iyo khayrba waan idin marinayaa, dhibkaa lagu imtixaanayaa, dheeftaa lagu imtixaanayaa, wixii kusoo maraaba waa imtixaan, annaga xaggayaga ayay idin u soo noqon doontaan baa ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala. waxaa xusid mudan qur-aanka kariimka ahi aad buu inoogu waaniyaa geerida. qur-aanku aad buu inoogu waaniyaa intee oo aayadood baa ka warramaya geerida iyo dhimashada, iyadoo dadka waaweyn oo quri aanu dhimanine da'yartuna ay dhimato qof waliba qadaruu leeyahay, bal qofku uurkana wuu ku dhintaa, markuu soo dhacana waa dhintaa, isagoo dhallinyaraa buu dhimanayaa, isagoo qof weyna buu dhimanayaa. marka dadka yaryari yay ku talagalinuun geeridu inay ku timaada dadka waaweyn, laakiin qof waliba waa u taagan yahay. intee oo dhallinyaraaba mar kula rawaxay oo israacay way badan tahay. ilaahay qur-aanka isagoo kaga warramayo inoo sheegaya wuxuu ihi wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiin, geeridii baa timid
يسكرات كيسي يسقى حقه يسقى حقه أيوي يسكرات كاسي جاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيب إن البني آدم وكي أتكلح لحنيس وكي أديد دنيد الضفر صنيد وكي أدفك كمل وريني يسمى لك يما أنت واكا هنا هذا عجيب وي وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد بركو إلى هاي نفط الصلاة وقاره سكرات ومري هذا لو سعر إلى يوم آخرون ألدن باي بنيس كل كسائل هاي وحول إلي كي أديريس كي يريد يصاب حدي أديريس واطن إيش هذا ويوتي دابانت ويفيقنت وآد بضار كيسا قرآن كريم كأه سيابة بضم بنوح سوسيا قاردة وحيل هاي إنه قبر أرتنيا قبل فوات الأوان أن نستفيد إلي نفائدة يستنها الضبع كل هذه قاردة النقطين لبهران إلي نفائدة يستنين تين فرصد هاي سنة أيامك ومموي نبي محمد وحر عليه الصلاة والسلام عمرك أمضى إذني وحرود حيا لحدا إلى تضباطه وأددك وقواويب أعمال هذه الأمة عصر قرين توقنا نوابه كسيرات يواد قرن كريسة عمر قاي سقعة انتو يهي قفك الشيء أفر يطبن وحوها سبي أيوها قايب كميدان عمر قاي وبهر دابا قايب كميدان عندي سي حمام كي سي حالة سكو مشغول سي حاجة الإنسان انتباكو قايب نو شقي سنية oo wax soo saarkii adduunyada u dhaqaaqay ayaama kooban baaba ku soo haraya sanada kooban ayaa u soo haraya amalkaaga iyo cibaadadaada iyo sahaydi sida daraadeed ilaahay isagoo taay nagu baraarujinayo wuxuu wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaati ahadakum almaut fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qareeb fa ashaddaqa wa akum min ash-shalihin wa lan yu'akhkhira allahu nafsan إذا جاء أجلها الله خبير بما تعملون وحبحية أو بانك إلهي وحسيلك أو وحسكه الرئيسية من قبل أن يأتي أحدكم الموت انت أرمي ذلك إذا كم إذا الموت كوي منين إلا والله مهوراني وأمر كوي مادو قف كيف رصده يسكده يعني أي وقت يسا أنك فايدسا أي دائران تيسا أنك فايدسا أي مالك يسا أنك فايدسا وحلاية هاي لولا أخرتني إلى أجل قريب إلهي ما يردم لك أيامك ورد ما لولا أخرتني إلى أجل قريب أيامك ورد هدو سيدات تريو حورني أيامك ورد هدو بقر تريو حورني أيامك ورد محوق بنايا فأصدق وأكل من الصالحين إلهي الصدقة بحين لها تدك الصالحين تنكم النقل لها معنى ذو حوية الصدقة دي عمل كي عبادة هاي فرصد بغافت سبحان الله إذن قرآن كوحي نقول برارتين يا أولي وحبحية انتا وقت وذن دافن عمل فل انتا انتا رضع عرف قوين وحا أين أركينا قرآن كريم كاهي مركلة سيقو قريدة كوه رمية وحو حصيلا إن البني آدم كأدن تهيبا إن قفك نفتر لغتشرا أو معناها الدنيا دين يددكو سيكا للسعودان قرني بقرني ضدك يدل أطهي وإكرام للإنسان إلهي وحري قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره إنسان كنت لهي نفتك قال يورد لي أي حلال سمعي سيابه كما مصيح حكم بذا سواء عنو فضع عروش هو يدي كسوين يقف وين كارغي ودادو كسو بحي يمركو هو يك أي دالي سيبو إلا هايو سهلي نفطو بكا ترايو دان وهايدين وادو يدك كحيو كرامنا إلا هايو سيئيو هلا آتابو لسيدا بختي يدا حوالها بناك لغو طوري ما ينسانك وحالين هلا حوالو تاسين وحا حكمت دا قرآن كوشيغي كومو تنية دي مثلاً ضدك يسوي ذا قال لها حاوي آدم نائي توقي لهين أو وياشين كو أبتر سنة ينور لما نائي توقي لهين
maxaad u malaynaysaa nolosha? Maxaad u malaynaysaa adduunyada cidhiidhiga ka dhigi lahaa? Maxaad u malaynaysaa dadkiioo wada gaboobo istul iyo urura ama wada buka diiqadda ay dareemi lahaayeen? Marka dadku ma garanayaan maslaxadda, laakiin ilaahay wuxuu leeyahay dadka inay saa usii kala socdaan oo kolba qarni adduunyada camiro oo fursaddiisa uu qaato, sidaasaaba karaamo u noqotayba insaanka. waxaa qur-aanku mar kale uu tilmaamayaa qofka waa isagoo geerida inagu waaninaya qur-aanka, macnaha waa wacdiga qur-aanku geerida uu inagu waaniyo. ilaa ilaahay baa ogsoon rag iyo dumar, madax iyo raciyad, in dadku in fara badan qafladay kaga jiraan khusuusta geerida. qur-aanku isagoo inagu waaninaya geerida ayaa ilaahay waxa uu tilmaamay, marka qofka naftu ay qabato ee sakaraadku u yimaado, wax kastoo la sameeyaba inaan lagu joojin karayn, inaan lagu caburin karayn, inaan la dabaqabateyn karayn. muuqaal cajiiba oo qofkii oo naftu ay ka baxayso oo ehelkii uu ag joogo oo adibada iyo dhakhaatiirta ay waxba ka tari laayihiin, muuqaalkaasuu ilaahay soo bandhigaya. markaasaa ilaahay waxa uhi kalaa idaa balagati taraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yawma idin ilmasaaq. waxaa xumaanta iska dayayaan bu ilahay uhi kalaa idaa balagati taraaqi, idaa balagat ataraaqi, markay naftii soo socoto, cagaha ka soo baxdo, qaarka dambe ka soo baxdo, kalxamaha ay soo gaadho halkaa cunaha. waqiila man raaq, dadka agtiisa joogaana ee ehelka iyo asxaabtuna ay yidhahdaan man raaq, wariyaa yaasiinka ku akhriya tolo, kani wuu socdaye, qofkani waa ka shubaye, cid gunaanadaysa wax ku tuftaa ma jirta. ama qaar kale yidhaahdaan qof wax daaweeya iyo dhakhtarkii wax ku rakibi lahaa, wax ku mudi lahaa mee. waqiila man raaq, kii ku tufayay iyo kii daweynayay mid walba waa loo orday, dabada iyo guda mid walba waa loola carday. wadanna annahu alfiraaq, qof weyne wadkii waa yaqaanaa, isaguna wuxuu dareemay qofkaasii dhimanayaa waqtigan inuu yahay waqtigii tegidda, waa waqtiga uu shahaadada aad u celcelinayo, waa waqtiga uu qofku dardaaranka badinayo, waa waqtiga uu leeyahay isaamaxa iyo hebel waan saamaxay iyo islaantii meherkeedii siiya iyo arrinkaas sacaynkaasuu yahay wakaa. wadanna annahu alfiraaq, dadku waqtigaana laba u kala baxayaan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. qof jeclaanaya ilaahay la kulankiisa inuu hore usii socdo, iyo qof nacaya inuu ilaahay la kulmo oo halkaa ay naxdini kaga bilaabmayso. nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo asxaabta ku wacdiyaya geerida oo kala hadlaya, waxa uu yihi man axaba liqaa allah axaba allahu liqaa'ah waman kariha liqaa allahi kariha allahu liqaa'ah. qofka naca ee qofka jeclaada ilaahay la kulankiisa, ilaahayna wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo, qofka naca ilaahay la kulankiisana ilaahay waxa uu nacayaa inuu la kulmo. marka asxaabtu waxay u fahmeen nicitaanka geerida la nacayo. marka waxay dhahaan nebi allow mid walow naga midihiba ma jecla dhimashada, arrintu caynkaa maaha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. laakiin qofku marka uu sii dhimanayo waxa la tusinayaa meesha uu ka fadhiisanayo jannada ayaa muuminka ayaa la tusinayaa, iyo iftiinka ay leedahay iyo udgoonka iyo bilicda ka soo muuqanaysa halkaa. kadibna wuxuu jeclaanaya inuu tan iyo rafaadkeeda hore uga sii socdo, la kulanka ilaahay buu jeclaanaya akhira uu kula kulmayo, ilaahayna markaasuu jeclaanaya inuu soo dhaweeyo la kulmo. qofka gaalka ah ama faasiqa ama iimaan laawahana waxaa la tusayaa maqcadahu min annaar, naarta halka uu ka fadhiisanaya la tusayaa, kolkaasuu naxayaa, kolkaasuu jeclaanayaa, kolkaasuu nacayaa adduunyada in lagu daayo aan aakhiraba loo kaxayn, iyo inuu ilaahay la kulmaba uu nacayaa. ilaa wuxuu arkayaa holaca iyo naaraha ka horeeya. sidaa daraaddeed ayaa ilaahayna uu nacayaa subxaanahu watacaala la kulankiisa, inuu la kulmaba ilaahayna uu nacayaa. marka xaaladaasi weeyaane ma aha buu yihi geerida la nacayo, dee qof waliba si dabiici ah geerida qof jecli ma jiro. waxay markaas tilmaamaysaa aayaddu shiddadiisa iyo sakaraadka uu leeyahay. waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, macnaha labadii dhundhun baa isku marmay, dhundhumadeennu waxay ku shaqaynayaan
oo energigan iyo haydaroonigan iyo tamartan ay ku dhaqdhaqaaqayaan waa ruuxda. Marka laakiin ruuxdii ay ka baxdo halkii kolba mayd noqotaa ee naftu ay ka baxdaa dhaqaaq male. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamayaa cagihii qofkii uu isku maray oo kolba dhakhtarku xagga dambe ka eegayo oo mayd noqday, waltafat isaaqu bisaaq, cagihiina isku duubeen inta dambe uu kaga sii wareegayso. ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, in badan buun baalma soo joogee. maalintani waa maalinta ilaahay geediga u ahaa xaggiisa, ayaa ilaahay wuli in badan buu soo joogaa dunyadii. ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, socodku maanta waa rabbi xaggiisa soo noqodna male. aayaddaas waxay noo sawirtay muuqaalka cajiibka ah, dadku waqtiga ay telefoonada isu dirayaa, dabadiiyo guda meel kasta ha joogo, hebel bay naftu ka gurmaysaa, heblaayaa silanoo sakaraa, bal ku soo carara, bal maxaa la siin karaa, bal maxaa loo qaban karaa. dhakhtarka u xariifsan haddii la geeyo wuxuu leeyahay khalaas, wuu ka dhaqaajiyey, iska yara suga uun, wax kaloon idin qabaa ma jiro. xaafadiina geystaba oo dhahaya dhakhtarka ee ka kaxeeyey, itaaldarrada insaanku waa taa. marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa insaankii muuqaalkaana lagu soo bandhigayaa inuu xusuusnaado qalbigiisa aanay ka bixin. marka aayadaha aynu soo akhriyeen tobaneeyada ku dhow waa geerida xaqiiqanimadeeday ka warrameen, geerida muuqaalkeeda ay noo sharxeen, qofku waxa uu la kulmaya wax ka tilmaameen. waxaynu sii gudbi lahayn axaadiidta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. nebigaas nebi maxamed oo isaguna had iyo jeer aad iyo aad dadka ugu baraarujin jiray geerida, ugu horeynba wuxuu ihi akhiruu dikra haadi billadaat, ummaduu la hadlay mid hore iyo mid dambeba rag iyo dumarba. markaasaa wuxuu leeyay waxa aabadisaan dikra haadi billadaat, macaanyaalkan yaryar iyo dhadhankan adduunyada aan ku haysaan ka idinka kala jari doona, macaankii cunnada, macaankii cabidda, macaankii hurdada, macaankii laydhsiga iyo hawada, waxaas wuu soo afjarmaya. adduunyadii aada macaansanaysay intuba way soo afgo'ayaan, way soo afjarmayaan. marka dhadhankan aa adduunyada ku haysaan edee dadku ilaahay u seegeen u waasheen mid baa soo kala jari doonan malag geeri laydhaa geeri. kaa xusagu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa casharo aynu u baahannahay inaynaan isu dhagoolayn oo aynaan isilowsiinin. caruurta loo sheegi karo, dumarka loo sheegi karo, dadku marka la isu sheegay aad loo xusuusan yahay, marka qof dhinta ma baroortaanba, ma baroortaan. waxaa u daliila xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay arkaysay oo indhaha ay ku haysay oo ay taabanaysay rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo sii dhimanaya oo naftu ay kasii baxayso, waa rasuulu lumma waxabiibuha wa zawjuha alraxiim alkariim, oo saasay laabta ugu haysaayo. marka kelmaddii ugu dambaysay uu ku dhawaaqay iyo muuqaalkii sakaraadkiisa iyo ereyadu ku dhawaaqaya iyo kolba siduu u miyir doorsoomaya intaba way noo sharxaysa. markii naftu ay ka baxday aayar unbay dhigtay nebiga oo raggii bay tiri rasuulkii ilaahay wuu dhintay. macnaheedu waa maxay? markaa may barooran, dhulka islamay dhicin, marya iskamay jeexjeexin, tababar iyo cashar bay ku qabtay, malankana way ku talagalsanayd inuu nebigu dhimanayana way ogeyd, inay iyadu ku daba jirtana way ogeyd. markuu qofku dhulka isla dhacay uu qaylinayo dharka jeexjeexayo, u qaadanwaa bay ku noqotay, ama kaag iyo anfariir bay ku noqotay, dhimashada lafteedu la yaabsan yahay, maxaa ka qaylisiiyey haddaa? ha naxo qofkiioo ilmaha yeesho, laakiin haddana baroorta faraha badan iyo waxay muujinaysaa karah geerida iyo waxaan inuu lama filaan ku noqday u qaadan waa. idan markaas sababtan uu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam ummatalislaam, ummadda islaamka uu leeyay waar geerida xusn, oo casharadiina ka dhiga qaarkood, casharada aynu isa siinayno, guriga isku siinayno, iskuulka isku siinayno, suuqa isku siinayna, xafiiska isku siinayna uu ka mid yahay malagga iyo geerida. waxay culimmadii salafku tilmaamaan imaamkii weynaa madaxweynaha muslimiinta qarnigii hore ahaa, macnaha boqolaadkii hijradu markay ku dhaweyd meelaha, cumar ibnu cabdilcasiis, nin cadaalad badan buu ahaa, markuu maalintii oo dhan muslimiinta u shaqeeyo, ee xafiiska in badan uu fadhiyo, ee xoogaa uu yaro dareemo howlihii maamulka iyo xiisadooda iyo xurgufaha ay leeyihiin, wuxuu odhanayaa igu yeedha alcubaada waazuhaad, dadka cibaadada badan iyo dadka adduunyada ka saahiday iyo dadka waxwacdiya igu yeedha.
markaasaa la fadhiisan jiray gurigiisa, markaasaa la sheekaysanayaa geelida la yska waraysanaya, iyo sakaraadkiiyo dhibashada iyo qabriga iyo waxa ka dhacaya iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta. Kolkaasaa raggaa waaweyne goobta isugu yimi ay ilmaynayaa oo qiroonayaa oo xusuusta ay badinayaa. Dabeetana iyada oo uu ka ba'ay daalkii adduunyada uu ka helay ee uu kala kulmay iyo shaqada, oo ruuxdiisii ay soo yaro noolaato oo naftiisii sacaada ay heshay u seexanaya. Dhaqankaasi waa dhaqankii ay lahaayeen salafuna saalix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ansaarta ka mid ah ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa nabiy allah, man akyasu nnaas wa axzamu nnaas, dadka yaa ugu fariidsan oo ugu go'aan wanaagsan? Qofka ugu go'aan fiican ee ugu fariidsan dadka waa ayo. Dadku fariid unbay sheegaan, caqli qof caqli badan bay sheegaan. Kaasaana nagu ku weydiiyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aktharuhum lilmowt wa aktharuhum isticdaadan lilmowt ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi اdunya wa karaamati alaakhira. Xadiidku waa xasan albayhaqi baa warinaya. Qofka ugu fariidsan dadka ee ugu go'aan wanaagsan waa qofka in badan ka sheekeeya geerida. aktharuhum dikra lilmowt, geerida in badan xusa. meeshuu marayaba ee carabkiisa aan ka dhigin, xusuustiisa aanay ka bixin, maxaa haddaba laga faa'iidayaaba isweydiin leh. waxaa laga faa'iidayaa qofku inta uu dhimashada xusuusan yahay horta isdhigasho ma leh, halkan inuu ka sahay qaataabu ku dadaalaya waa qodob. qofku marka uu aakhira xusuusan yahay geerida, tulaalu leh tulaale, dalku u tulayaa, dadku u tulayaa, naxariis buu leeyahay, wuxuu og yahay in xisaabi ka dambayso oo la ysku soo noqon doono. tulaalahaasina waa kaynu u baahan nahay maanta. ilaahay iyo aakhira qofka xusuusan iyo qofka labadaba ilaaway, dalkiiyo dadka isku mid uma aha. waxa weeyaan buu yidhi kuwa ugu diyaar garow badan geerida, kuwaasaa ugu fariidsan, dahabuu bisharafi اdunyaa wa karaamati اlaakhira, dadkaa u diyaarka ama malagee carabka ku hayaa waxa ay yihiin sharafkii adduunyadana kuwa la tegay, karaamada aakhirana iyagaa helayay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. axaadiidtii baynu weli ku jirnaa, nebi maxamed uu inagu siinaya casharada geerida iyo dhimashada lama huraanka ah ee ina sugaysa, ee aynu ku qanacsannahay, ee mudan in loo diyaar garoobo. cabdillaahi ibn mascuud baa xadiid kaa warinaya, waa xadiid sugan. nebigu waxa uhi: istaxyuu min allaahi xaqa alxayaa, war dad yahow ilaahay ka xishooda xishaadku mudan yahay, xishoodka ilaahay uu ku ilaahay ku habboon ka xishooda. marka asxaabtu waxay dhahay: yaa nabiy allah, inaa lanastaxi, dee anagu waxaabaanu qabnaa inaanu ilaahay ka xishoonayno nebi maxamedow. marka nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xishoodka aan sheegayaa kaa maaha, walaakin man istaxyaa min allaahi xaqa alxayaa, qofka ilaahay xishoodka dhabtaa ka xishoonayaa, falyaxfad ira'sa wama xawa walbadna wama waca walyadkur ilmowta walbila, qofka ilaahay sida dhabtaa u xishoonayaa ha ilaaliyo madaxa iyo wixii uu koobsaday, ha ilaaliyo, aad ha ugu fiirsado, aad ha u dhowro madaxu muxuu kooray, maskaxdii lagu fikirayo, indhihii wax lagu arkayo, dhegihii wax laga maqlayo, carabkii laga hadlayo iyo afkii iyo dibnihii. intaasina waa inta arrimo badan ay ka yimaadaan oo inkaar qaba oo insaanka halaaga. indhihii waa inaanu xaaraanta ku eeg, dhegihii waa inaanu xaaraanta ku dhegaysan, carabkii waa inaanu waxun ku hadal, fikirkiisii waa inuu ilaashadaa. marka madaxa iyo wixii xubnee muhiima ee uu koobsaday ha ilaaliyo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. walbadna wamaa waca, iyo caloosha iyo waxay koobto maxay ah? dee waa wadnihii iyo calooshii oo xaaraan uu ku curay iyo farjigii iyo xubnihii taranka iyo kaana ha ilaaliyo. ilaan meesha ibtiladu ay ka timaadaa waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam ibtiina iyo afkiina ilaashada oo xaaraanta ka ilaaliya. waxa aan uga soconnaa wuxuu raaciyay nebigu waa yadkur ilmowta walbila, mowtkana ha xusuusto qofka, qofka doonaya xishood dhaba inuu ilaahay ka xishoodo. walyadkur ilmowta walbila, geerida iyo baalinimada. baalinimadu waa maxay? baalinimadu waxa weeye
وقفكي أو قرفوف نقرية عمر بن عبد العزيز أيان نكوير إنتي أن مذحوينها النقطي أصابك النحول والإسفراء شركاك مسبدلي وين بعد نقطي والعاتو ذي تذكر هذه الشمر كي مذح نقضان وين ناحا ووشش عيلان حاكو نعي وحلوات قلدنتها إنك والله وحن قبانا مجره لكن هتاري أركي لي يدو حلاشة اللي قريون انتي أو درحيقو إيقالي أو مللكو إيقدر ياري أو أن قلفو في نغضي ما لنتا ساهد الكوچو قيل هاي بني هتاري أركي لهاي أريد تاسا إسوغي سيء تاني نبو قمه يسيبو درحيق الدنبئة چركي إيقالي أن قلفو في نقونا إيو مركاسا إسبدل شرام ما أنت أدر إسبدل مجره وحبها إليا ببولي نبي عليه الصلاة والسلام وسير راعي وحولي ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا قفك آخرة دوني أنا بلع الدنيا أموا شو إسكمد برده قفك آخرة دوني يتشنّد النبي عليه الصلاة والسلام ومن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة أنت أنا جين سو شيء غير ذا حس كذا إيه وديار جرو غير أمهيم سي قفك السمعي قفك سائله حشاد كي نبتاعك حشاد يبو رسول صلى الله عليه وسلم حشاد كوا درجوين قفك مر نفتي سوك حشانة يا قر مر أمضو كحشاد مر إلهي بو كحشاد حشاد كوا قيمها بدنين ويا إلهي ولا كحشاد ولا بو حسي عليه سلام عليه سلام وسلام حشاد كي نوح وعي وديار قرب في آخرة أي رسول تلبام يا صلى الله عليه وسلم أحاديث موضوع عص إنه جو الرمي إنه برارجنا يا وحكم ذا حديث كتلمامية قفكو هدو أدية القرابة قاردة أما الله كلانك إلهي وكبق أيوه أو مرور أيوه أو لمشاده وكبق أيوه إلهي وحق له ارتقي لهانا وكور ورسي هاي إلهي نحريس بابو سياو قفك إلهي قاردة يستيد سيا إياكا كتلق له إيه إلهي ارتقي دولا إيه كحشو ذا إلهي إيه كعب صلاة ee ka baqaya horjoogsiga ilaahay waxa ilaahay u siiyaba naxariis xadiis saxiix ah oo abi saciid uu nabi ka warinay ayaa wuxuu sheegayaa nin ummadihii naga horeeyay oo gafaf badan iyo macsiyo ku dhici jiray ayaa markuu arkay inuu si dhimanayo ayaa wuxuu la hadlay ehelkiisa iyo awlaadiisa wuxuu ku yiri marka aan dhinto dhimayo waxaan ilaahay la hortaga mahayo amala ilaahay ila hortaga ma haye ceebo badan baan sameeyay cabsii badan ina ilaahay ba iga haysa ina sidaa ku hortago ilaahay wax alla wuxuu iga helaabay u jirine iguba oo meedkayga iyo jinaasadeeda dab saara dambasna ka dhiga badana ku afuufa anigu markaas Soomaalida ka codsanaya markuu dhintay dabatan ehelkiisa waxay dhahan waa oradayga dardaarankiisa ay furin sidii baa dab lagu shiday waa sidan hindidu ay u gubto kuwa booliska gaabo jinaasada ay u gubaan bay u gubeen dambasbay ka dhigeen baday ku afuufeen fajamaa Allahu azza wa jal tirkiisi oo dhan buu ilaahay bad iyo barida amar buu siiyo xiru mid walba inta cuntay soo uuray bad iyo bari mid walba intii gaadhay ayaa siiyay hawada ayaa isu timid ilaahay uu soo nooleeyay dabeetana wuxuu rimaa xamalak بما فعلت محاك وكلفة وحنا سميس إن النفط هذه قبط ما يتكاي محاك وكلفة وحول إله عبسي أن كا عبسنا يوم أو وحنا كقول كل ما بقى أنا هين أو أن كا حشواي أنا قاعد عبي سنة كوري بعض أيا يقول كلفتي فتلقاه الله برحمة إلهي إن حريص تسيبه كل كل ما نكا يسبع فإذا دقيرنا كبقنا يسير لكل أن كإلهي إن كبق ضو ina ka xishooto ina xumaan la hortagto ninka caasigaaba waa lagu naxariistayba marka rasuulku wuxuu nagu baraarujinayay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku sugan si aynu u macaashno naxariista ilaahay inu u helo inaynu gafka dambigii aynu ilaahay la hortagi lahayn ka cabsano inu toobad keeno xadiid kale ayuu rasuulku arrinta kaga waramayay calayhi salaatu wasalaam abi saciid ba xadiidkaas warinaya isaguna waxa uu ka waramayaa sida loogu diyaar garoobayo aakhiro iyo qofku markuu sii dhimanayo waxba inaanu dadka ka qalinin dhimashadiisa ee uu dhimanayo uga waramo iyo xadiidka dhimashada ka waramaysa
oo iyagana u dhaahdo waa daba haystaan diyaar garooba. Abi Saciid al-Khudri markii naftu ay qabatay ee uu sii dhimanayay ayaa wuxuu yidhi dacaa bithiyaabin jududin falabisaha, dhar cusub buu yidhi hala ii keeno uu isku taago u xidhay. Kadibna xadiid buu ku adkiday oo wuxuu yidhi samictu rasuul allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul almayt yubcathu bithiyaabihi alatii yamuutu fiiha. Waxaan maqlay nabi maxamed oo qofka waxaa lagu soo saaraa qiyaamaha dharkii uu ku dhintay. Marka dharkayaan wanaajisanayaa si dhar cusub oo fiican aan ula soo baxo. Macnaheedu kama qarinaya ehelkii uu dhimanaya, waan sii socdaaye dharka iyo sahayda ii hagaajiya buu leeyahy. Imikaan hubaayo dharkayaa waxay ii gelinaysaan. Geerida walaalayaal, si aynaan u ilaawin, waxaa islaamkeenu nagu dhiirigeliyey inaynu xabaalaha booqanno. Xabaalaha inaynu booqanno, weliba ragga, culimada qaar ka midina dumarkana way u fasaxaano. waxay yidhaahdaan haddii laga aamin yahay inay ku fitnoodayaan ama ay qaylinayaan, maadaama la yidhi aakhiray lagu xusuusanayaa, qayb ka midina waabay u fasaxaan, qaabna way diidaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, زوروا القبور كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة. حديث كاسوا صحيح. وحن برقي هراء دين دي دي حبالها هنا صوب وقت نمك صوب وقت حبالها تقو بوغضا آخرة دين حسوسين يعني حبالها حبالها يقى لما بريو يقى وحبال لما موريو إنك يدعادي إنه مباهيهين لبفا إذا كتشرو قف كيد انتين والو فإذين يوالو دعيني inaguna geerida aynu ku xusuusanaynaa. Markaa qofkii wuxuu odhanayaa mehebel ba halkaa ku libdhay, mehebelaayo ehelkii asxaabtaada halkaa ku libdhay, madib baan loo arkaynin ilaa ilaahay la hortago oo ilaahay lays hortaago. Talow adigana maxaa ku gudboo, maxaa kula gudban talow? Adigana kaara kuma dhex jirtid, qalcad adagoo kaa difaacaysaana ma jirtee, tanbaa iilkaayanbaayma aanad huraynin, haddaba iska diyaar garow. Sidoo kale nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu casharo u siiyo ummaddiisa, kaana yaamuruhum bilictibaari bilmowta, dadka dhintay aasaan ayuu xabaasha dusheeda baraarujinta ku sii jiray. Oo waxaa la yidhaha alwaacidu man ittacada bigayri, qofka waana qaadanaya waa ka muuqaalka ku waana qaata iyo ciddii dhimatu markaa arkayaba. Factabiruu yaa uli labsaar. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday intoo la aasay qof asxaabta ka mid ah, fawaqafa calayhi, wuu isdul taagay, xoogaa buu taagnaa. Markaasuu fikiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ma qaylin jirin sida raggeennu ay u qayliyaan, hadaa xaqullah, astaghfirullah, laa ilaaha ila allah, waxaan badan ay akhriyaan. Ma akhri jirin nabiguye, wuu aamusaya, asxaabtuna way wada aamusan yihiin. Halkaasaa sawir baa la qaadanaya quwada mukhayirada ah, maskaxda waxaa lagu sawiranayaa mustaqbalkaasaa laga fikiraya. dabeetana markii dambuu nebigu soo miiraabayo asxaabtiiba ooga wuxuu yidhi saluu istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tadbiit fainahu alaana yusal. Walaalkii ilaahay dambidhaaf weydiin, maanta dambidhaafkeennaas uu baahan yahay inaan ilaahay dambidhaaf weydiinaa buu baahan yahay. Wasaluu lahu tadbiit, ilaahay waxaa u weydiisaa inuu ku sugo qowlka thaabitka oo imtixaanka uu gudbo. malaa'igta ilaahay buu soo dirayo fainahu alaana yusal, haddaa la weydiinayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imikay su-aasha ku bilaabmaysaaye oo naftiina ay ku soo noqonaysaaye u weydiiya buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay inuu qowlka thaabitka ah ee qur-aanka uu ku sheego tawxiidka ku sugo. yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Intaas waxay xaggii axaadiidta, waxay aayadihii qur-aanka geerida ina baraya si qalbigeenu u dabco oo qalbigeenu u culmo iyo axaadiidi nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaan iyagana wax yar ka soo qaadanaynaa aqwaalu salafi can almowt dhimashada iyo bal salafuna saalix, sida iyaguna dadka ag jooga ugu baraarujin jireen. abubakar sidiiq allaha ka raali noqdo, inantiisii caaisha ayaa ag fadhida, ninkeedii way ag fadhida oo nabi maxamed markuu dhimanayo, aabaheedna way ag fadhidaa korkuu dhimanayo, kolkay way taqaanaayo, kolkay aragtay naftu kasii baxayso ayaa nin shaacira gabaygiisi ayay dib u mariso. waxay tiri lacamruka maa yugni tharaau can ilfataa idaa xashrajat yawma wadaaqa biha shadru. maxay ka taraysaa qofka dhalinyarada ah ama
adduunyada leh adduunyadiisuba maxay ka taraysa marka naftu ay qabatee laabtiisu ay highig leedahay bal waayo naftu maxay ka taraysa maxay ka taray adduunkii uu lahaa muxuu geerida ka taraya ninkaa shaacirkaahi sidaasuu leeyahay marka abuubakar sidiiq isagoo hadda sii dhimanaya sakaraadkuba hayo wuxuu doonay inantiisa inuu saxo ma diidayo geerida inuu dhimanaya taa uu la waafaqay laakiin waxa ay daliishato gabayga ah uu diidayo waxa uu intuu wejigii marada sidaa uga yar uga qaaday laysa kadaa taquuli laa taquuli kadaa sidaa ha odhani laakiin waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaq waxaad tidhaahdaa aayadda suuratu qaaf ku sugan dariisho waxaad tidhahdaa geeridii xaq ahayd baa timid waana xaq weeye wax difaaci karayaana ma jiro dabeetana inay la fahmeen geeridiisa kolku isna dareemay ayaa wuxuu ihi unduruu thawbaya haadayni faqsiluuhuma wakafinuunii fiihima faina alxaya axwaju ila aljadiidi min almayt waxaan idiin sheegi lahaa labadaydan go qaada oo iisoo mayra labadan go-un aniga ii mayra oo kafan iga dhiga kuwa cusubna idinku iska haysta kafan cusub ha iisoo iminina waayo kafanta qofka dharka cusub waxaa u baahan qofka nool kan maydka ah markiiba uu isbedelaya oo waxaa dee ku dininaya wixii qofka ka imanaya marka waxba anugu mid cusuba ma baahniya labadaasuu ii mayra kolkaasa asxaabtii isdaba socoteena madaxweynihii muslimiintu ahaa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam markii loo sheegay dhimashadiisa iyaga oo isdaba socda ayaa raabaraaba ay ugu soo gelayaan abuubakar sidiiq markaasaa waxay yidhaahdeen alaa nadcuu laka tabiiban yanduru ilayk oo miyaanaan kugu yeeraynin qof dhakhtara oo bal xaaladaada hoos u eega markaasaa wuxuu yihi qad nadara ilaya tabiib wa qaala innii facaalu limaa uriin wabay eegay dhakhtarkii idinka hortiino wuxuu ugu yidhi anigu waxaan doonaan sameeyaa dhakhtarka ujeedana waa ilaahay subxaanahu watacaalaa ilaahay buu tabiib ku magacaabayo luqadii ay fahmayeen buu kula hadlayo meesha midunbaa ka tabiibaho waa ilaahay buuo isagunbaa wax caafiya isagiina wuxuu ii sheegay inuu wuxuu doono sameeyo waxyaabahan ka filayana waxaan ka mida inaan tan kasii socdo marka halkaa waxaynu ka arkaynaa luqadda ay ku wada hadlayeen dadkaa saalixiinta ah iyo luqadda aynu maanta ku wada hadalnaa markuu qofku naftu ay ku timaado aada bay u kala duwayn saaxiibkii abuubakar cuhmaan ibnu cafaan sida la ogsoon yahay isaguna markii uu la dilayay kelimaad aada u qiimo badan buu lahaa dadka qaarkood wuxuu lahaa war salaada ha ka habsaamine ordoo jamaca caliy ibnu abi daalib ummadda uu tukinayo ordootaga waxa lagu dhinto salaada u qiimo badan isagoo gadhku uu ka dareerayo dhiigu oo hubkii lagu boobay lagu dilayay ayaa ummadda u warwaraya wuxuu lahaa allaahuma ajmic ummata muxamedin wadimaau tasiilu calaa lixyatii fayaquulu laa ilaaha ila anti mucaawiya waa madaxweynihii muslimiinta oo saxaabadiibu isaguna ka mid ahaa waxa uu isaguna sidaasoo kale ereyo ayaa uu ku muujinayaa maalintaasoo kale inuu dadku kala duwan yahay oo qofkii aan xil haynin ayaa maalintaa dheefaya buu lahaa laytanii kuntu rajulan min quraysh bidii tuwan wa anii lam ali min haada alamri shay-a war maanta buuri maanta maalmuhu iskuma jiraane oo aan dhimanayo waxaan jeclaysan lahaa inaan ka mid ahaan lahaa nin qurayshta ka mida oo dooxaadii duwa la yidhaahda iska jooga oo aan cidnaba madaxu noqonin waxaan ka murugaysanahay mushkiladii madaxtinimada iyo murankeedii ayaan ka murugaysanahay inuu halkaa ilaahay waxay raaca subxaanahu watacaala sidaasoo kaluu lahaa ninkii la odhan jiray cabdulmalik ibnu marwaan oo madaxdii reer bani umaye u waaweyneyd buu ka mid ahaa madaxweynayaashii muslimiinta soo maray isaguna wuxuu tamaniyayay markii uu sii dhimanayay buu ummadda u sheegayay inuu dhimanayo wuxuu lahaa laytanii kuntu khasaaran aakulu min kasbi yadii yowman biyowman walam ali min amri dunya shay-an fabalaqa dalika abaa xaasim attaabiciya aljaliil waxaan jeclaan lahaa inuu doobile inaan noqon lahaa doobile oo dadka dharka mayra oo aan yoomkii wixii aan soo saaro uun cuni lahaa dadkanna arrinkooda aanan waxba madax ka noqon lahayn madaxtinimada iyo mas-uuliyadii aan ku gabood falay baan ka warwarsanahay buu lahaa uu dareemayaa inuu dhimanayo dadkana taasi u sheegayaa kelmaddana wuxuu u leeyahay bal dadka ka dambeeya inay casharo u noqoto
imaamkii weynaa taabicigii jaliilka ahaa ee abi xaasim la odhan jiray ayaa la yidhi odaygii cabdulmalik la odhan jiray markii uu sii dhimanayay sidaas uga calamcalay oo uga cataabay madaxtinimadii. kolkaasuu imaamkaasi wuxuu yihi alxamdu lilaahi aladii jacalahum idaa xadarahum lmowt yatamanawna maa naxnu fiih waidaa xadarana almowt lam natamana maa hum fiih. ilaahay baa mahadle, ilaahay ayaa mahadle iyaga ka dhigay kuwa jeclaysanaya waxaanu ku jirno markay sii dhimanayaan. madaxda ilaahay wuxuu ka dhigay marka ay dhimanayaan inay jeclaystaan xaaladan anagu ku jirnay imanka, annagana ilaahay nagama dhigin markaanu dhimanayno kuwa xaaladooda jeclaada. macnaha madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii iyo mushkiladii ahayd maalinta laga murugoonaya marka lasii dhimanayo. laakiin qofkii iska gacanba maana keligii ilaahay iska caabudayay dhibkaa ma qabo. haaruun rashiid oo isaguna madaxweyneyaashii ugu cuslaa ee muslimiinta soo maray ka mid ahaa waxa uu yidhi bal hadda ii keena kafanta intaqaa akfaanahu biyadi, kafantii baa loo soo dhigay halkan agtiisa, dadkii oo dhan waa wada joogaan madaxdii. kadibna wuxuu leeyahay bal hadda kaa ii qaada, kaasaa wanaagsan uu kala dooranaya. sidan had iyo jeer bacadlaha marka aad tagto dharka aad u kala doorato rag buu wax tusayaa. wuxuu lahaa madax dhulku ka madax ahaa dhul aada u ballaadhan buu ahaa, raggii ugu dowladda uu xukumayaa ugu dhul ballaadhnayd buu ahaa. saa daraaddeed mid buu kala baxay, wuxuu yidhi wayga socotaaye taas umaynu isku ogna, taasaa u wanaagsana taa igu xidha. kadibna eray buu kaga tegay adduunyada oo dadka uu duruus iyo casharo ku siinayo waxa uu yidhi maa agnaa cannii maaliya halaka cannii sulaaniya, maa agnaa cannii maaliya waxba igama tarin buu xoolahaydi, halaka cannii sulaaniya wuu iga tegay oo wuu idhaafay awooddii aan lahaa. dowlado aada u badan oo caalamka ka mid inay xukumaan buu keligii xukumayuu madax ka ahaa. bal haddaba waa kaase madaxtinimo ballaadhanna waan lahaa, maal aada u badanina waan lahaa, waxba igama tarin buu maantoo naftu ay sii socoto. waxaynu uga jeednaa kuwa iyo dar badan oo kaleba way jiraane, waxaynu uga jeednaa inaynu baraarujino xusuusta la xusuusanayo geerida ee loo diyaar garoobayo in lagu tarbiyeeyo dadka, oo odaygu intuu ehelka la fadhiisto uu odhanayo heblaayoy iyo xaaskii iyo caruurtii haddaan caawa dhinto ka waran, maxaad yeeli lahayd adugu hebel, maxaad ka yeeli lahayd ummadda, maxaad ka yeeli lahayd sidaad odhan la dabeetana qof duruus la iska waraysto caadiya sida businesska iyo dhaqaalaha guriga iyo waxbarashada iyo aynu isaga waraysanayno waa xaalad lama huraan ahoo hawl badan. wixii aanad la hurayn aanad huraynina horaa loo yeelo ama horaa loogu diyaar garoobaabaa la yidhiye nolosha caadiga dhalashada iyo dhimashadu waa laba isbarbar socdaa, almawaaliid walwafayaat geerid iyo noloshu sida kale u dhalanayaabay dhimashadiina u barbar socotaa, kan waa la soo dhoweynayaa kanna waa la sagootiyayaa, sidaasoo kale in loogu diyaar garoobo oo heblaaya way umulaysaayo waa la sugayaa, kanna geeridiisa waa la sugayaa. xisaabtu waa inay noocaa noqoto oo mushkiladdu waxay naga haysataa oo qafladda iyo waxaan inagu foororaa wuxuu ka imanayaa isdiidsiinta. haddii qof la yidhaahdo hebel hebel baa xanuunsanaya insha allahu dhiman maayo, haddii qof la yidhaahdo haddaad dhimato alla ma qadara buu leeyahay, ilaahayba ma qadara inaad dhinto, laa samaxa allah macnaha wuu iska fogeynaya waan u qadaran yahay bay ogow arsaaqadiisa iyo geeridiisa marbaa la wada qorayba iyo ajashiisa. kowlaalayaal naftayda idinka waxaan isu sheegaynaa inaynu barnaamijka ku talagalo sida loogu talagalay ugu muhiimsanna waxa weeye safarku wuu dheer yahay, dariiquna waa adag yahay, caqabado badan buu leeyahay, waxii inoo sheegayna ma jiro, waxaynu mutaysanayno. cid maanta inteena halkaa fadhida ama maqlaysa janno go-ani u meel taallo oo daliil u sheegay ma jiro. marka waa inaynu rajaha iyo khawfka, cabsida iyo rajaha labadaasayn isku barbar wadaynaa. sahayduna waa lagama maarmaan, safar aada u adag oo qarfooyin badan la marayo iyo meel bahgooya oo aan cadi joogin marka lagu sii socdo, qofkaasi rafiiq adag buu diyaarsadaa, gaariid adag buu diyaarsadaa, sahay adag buu diyaarsadaa. sahaydaasuu ilaahay ka warrabo wuxuu yihi watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. sahay qaata buu ilaahay, wax la sahay qaatana oo safarkaa adag ee dheer loo sahay qaato alla ka cabsigaa u fiican. waxay isku waaninaynaa waa alla ka cabsigaa, waxay isku waaninaynaa waa qalbigan qombobe qallalay inaynu qoyno
oo geerida xusuusteeda iyo aakhira aynu ku qoyno oo wacdiga aynu dhagaysano oo waxaan faraha badan ee qalbigu ku qalalaya ee adduunya jacaylku ka mid yahay ee hadalka xanta iyo beenta iyo ay ka mid yihiin iyo ziinata dunya adduunyada la dabacaro waxaasay quluubtu ayay ku qombabaysa mawaadiicdan aakhira is-xusuusinteeda iyo geeridana way ku qoyaysaa taa inaynu ka warhayno aad loogu dadaalo taasaynu isku waaninaynaa qofka wax sheegaya iyo ka loo sheegaya mid walibana wuu baahan yahay إلهينا وحن كبر يا إنا ونوافع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والخد قرحه البكاء والحزن يعصف بي فما أنقس التحسر والجوى ذاب الفؤاد مرارة وتبعثرت كل المنى لما ضللت طريقنا وهجرت أنوار الهدى قد كنت نجما ساطعا بل كنت بدرا في الدجى كنت الدجى كنت الضياء لغيرنا كالشمس في كبير